dagaalka gurceelka socoshay shuruul la'aan in loo joojiyo waxaan u baaqaa ra'iisul wasaaraha madaxdii hore ee Soomaaliya kuwa hadda xilka haya kuwa waxa la wax garada haday culimo leeyihiin waxaan codsanayaa dagaalka si shuruul la'aan in loo joojiyo annaga dabaatada madii dadka nagii dunyadanadii way baabeen saddex maalmood saddexaad oo socda dadka nagii waa baabeen waana la barakacshay dagaalka gurceelka socda ee dawladda ay sababtay si degdeg ah loo joojiyo kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dawladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo fara badan oo gurmada u dirtay magaalada Gurceel si ay ula dagaalamaan wadaaddada Ahlus Sunna iyo ciidamadooda gaadiid dagaal uu lahaa Sheekh Shaakir oo lagu soo warramayo in looga qabsaday dagaalka maanta ka soconaya magaalada Gurceel bannaanbax looga soo horjeedo dagaalka ka soconaya Gurceel oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay dagaalka Gurceel oo maalintii saddexaad galay ciidanka nabad sugidda ee Jubaland oo gacanta ku dhigay waxlaha qarxa iyo dagaal maanta dhaxmaray ciidamada Jubaland iyo kooxda Al-Shabaab Saciid Cabdullaahi Dani oo ku dhiga hadlay madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada kadib markii si habsami leh uga qabsoomtay deegaanada Puntland doorasho qof iyo cod ah haddaba maxaa keenay xilligan Saciid Cabdullaahi Dani in uu ku faano doorashada deegaanada maamulkaasi ka qabsoomtay xog faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa iyo sidoo kale daawadayaal muuqaalkan waxa aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey afgembi ka dhacay dalka Suudaan qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelino aynu ku bilownay daawadayaal waxaa maalintii saddexaad si xawli uga soconaya magaalada Gurceel dagaalka u dhaxeeyo ciidamada galmudug iyo kuwa dawladda federaalka oo isgarabsanayo iyo dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Ahlus Sunna wararka ugu dambeeyay naga soo gaaraya Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaana sheegaya in ciidamada dawladda iyo kuwa galmudug ay ku soo bandhigeen degmadaasi gaadiid dagaal ay ku qabsadeen dagaalkii saaka dhacay gaadiidka ay soo sawireen oo Cabdibile qori saaran yahay uu ku jiro ayay dawladdu sheegtay in uu leeyahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan walow xogtaasi la ogeyn xaqiiqadeeda Sheekh Shaakir ayaa la sheegay in uu dalbaday gurmad dheeraad ah iyadoo xabadda ay weli ka dhacayso dhinaca aaga jaamacadda oo uu ku dhuumaalaysanayo Sheekh Shaakir dhinaca kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dawladda federaalka iyo kuwa galmudug oo iskaashanayo waxaana ay sidoo kale doonayaan in ay weerar xoogan oo aan loo aabadayin ku qaadaan kooxda Ahlus Sunna ciidamadooda dhinacyada dagaalamayo ee ciidanka Ahlus Sunna iyo ciidanka galmudug ayaana weli isku horfadhiya goobihii lagu dagaalamay iyadoo ilaa haatan aysan muuqanin waanwaan lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac oo hirgashay dagaalka maanta oo galay maalintii saddexaad ayaa sida ay wararku sheegayaan waxa uu sababay khasaare kala gaaray dhinacyadii dagaalamay maalinimadii shalayto ayaa isku hor imaadka ay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof in ka badan 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen dhinaca kale ila wareedyo ayaa u sheegay ciidamada danab in ay xireen laba xubnood oo ka tirsanaa Ahlus Sunna wal Jamaaca oo ku soo dhaawacmay dagaalka Gurceel oo la keenay magaalada Gaalkacyo si loogu dabiibo maamulka degmada Gaalkacyo ee galmudug kuwa gobolka iyo saraakiisha ciidamada ayaana ka gaabsaday in ay ka hadlaan xariga xubnaha ka tirsan ciidamada Ahlus Sunna ee ku soo dhaawacantay dagaalka Gurceel dawladda federaalka ayaa ciidamadii ugu badnaa abid u dirtay maanta magaalada Gurceel kuwa oo laga waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ciidamadan ayaa ka kooban sida la sheegay kuwa gorgor iyo haramcad kuwa oo ku xareysnaa xerooyin waaweyn oo ku yaalla caasimadda Muqdisho ciidamadan ayaa loo qaaday magaalada Gurceel si ay ula dagaalamaan Ahlus Sunna iyadoo maalintii saddexaad maanta uu halkaasi dagaal ka soconayo dagaalka socdo ayaa khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay waxaana ku dhintay askar fara badan oo labada dhinac ka kala tirsanaa dhanka kalena daawadayaal waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacay bannaanbax looga soo horjeedo dagaalka magaalada Gurceel ee u dhexeeya ciidamada maamulka oo kaashanaya kuwa dawladda iyo Ahlus Sunna oo dhinac ah dadka dhigayay bannaanbaxa ayaa isugu soo baxay isgoyska taarbuunka ee degmada Hodan waxaana ay taayaro iyo qashin ku gubeen waddada taasi oo keentay isku socodka gaadiidka inuu istaago
بنام بحياشة أو بنام هوين أي واحد أي كل واقين إريو أي أقصور جودان دجال كخسارة بدن كذا شيء إكو سعدو جريعل كواسي أي كم دهاين قرقر إيا فرماجو دوني مينو ديكسوكي يا دوني مينو إيا إريو كله أو كذا نمامل كاسي وحي شيغين بنام بحياشة قار كم ده أو لهاد لي ورباهنتا إن أيسون أقلان دونين إن لغوصي دقال لما قريعيل إيغو أوكو إيدي يي مدحوينها مدحوليد كيسو ودماضي إيا مدحوينها قل مدوغ إن علاد داسي أي إيغو سيهورينا يان دنكا كلاي قاركود أيا شيغين أي تاقير سيهين هوغانك أهلو سنع إي حوغا كو قبصدي قريعيل سلامر كان أي مالمهان دقال ككل جران عيدا مدى مامولك أو كاشان أي الدولد dagaalka ka socda guriceel ayaa galay maalintii saddexaad waxana wali qayb ka mid ah magaalada laga maqlaya rasaas teeltel ah oo u dhaxeeyso labada dhinac inta uu socday dagaalka ahlu sunna iyo maamulka galmudug ayaa waxa uu galaaftay askar iyo saraakiil labada dhinac ah iyo sidoo kale dad shacab ah oo aan waxba galabsanin haday saala ka cabsay oo idantooda wataan dhig bay matagayaan nimana mataraan maatanadi waa baabaday marasti waa baabaday labaatan iyo shan bari ka hor ee banaanka u bixeen saddex barna guriceel baa ka socda dagaal waa baabeen wax alaala wixii ganacsi yahay wixii sarahay wax alaala wixii ganacsigii galgaduud oo weliba guriceel waa baabay uga baaqaya dagaalka si shuruud la'aana inuu loo joojiyo dagaalka guriceel ka socda si shuruud la'aana in loo joojiyo waxaan u baaqaa ra'iisul wasaaraha madaxdii hore ee soomaaliya kuwa hadda xilka haya kuwa wax alaala wax wax garada hadday culimo leeyihiin waxaan codsanayaa dagaalka si shuruud la'aana in loo joojiyo annaga dabaatada madii dadka nagii duyanadii way baabeen saddex maalmood saddexaad oo socda dadka nagii waa baabeen waa nala barakacshay dagaalka gurceel ka socda ee dawladda ay sababtay si degdeg ah noola joojiyo annaga joojiyo annaga joojiyo dawladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa ilaa ka gar qaado ilaa ka qaado ciidanka nala kar dhigay maatada naga laabtay dalnooma noola dalnooma noola waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta leh dadka oo nadar wax magaratada inuu nala kar qaado inuu nala kar qaado aad ugu xunnahay dagaalada iyo colaadda ka kacay galmudug gaar ahaan degmada gurceel waxaan rabnaa in aan ugu baaqno shacabka dowladda dhammaanteed inay xabajoojin sameeyaan qoorqoor iyo madaxda lamida farmaajo dhammaanteed waxaan ugu baaqaynaa inay sameeyaan xabajoojin waxa meesha isku haysta waa dad ehela waa dad qaraabaa dagaalkii kuma dhashay wiilaa ku dhinta shacabka ku dhaqan qaar ka mid a deegaanada maamulka puntland ayaa maanta u dareeray doorashooyin taariikhi ah oo qof iyo cod ah islamarkaana lagu dooranayo golayaasha deegaanka ee saddexda degmo doorashadan oo ah mid tijaabo ah islamarkaana isha lagu wada hayo ayaa ka bilaabatay degmooyinka kale ah qardho ayl iyo ufayn waxaa codadka dhiibanaya dad gaarayo 37,578 qof oo isku diiwaangeliyey codaynta doorashadan kuwaasi oo ka codaynayo 54 goob oo loo diyaariyey inay ka codayaan ilaa iyo 8 urur siyaasadeed oo ka dhisan deegaanada puntland ayaana ku tartamaya doorashada si ay uga mid noqdaan xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinkaasi qardho ayaa waxaa lagu tartamayaa ilaa iyo 33 kursi sidoo kale degmada ayl waxaa lagu tartamayaa ilaa iyo 72 kursi halka degmada ufayna si la mida lagu tartamayo 72 kursi sidoo kale waxaa kuraastaasi oo tiradooda guud ay tahay 87 isku soo sharaxay ilaa iyo 449 musharaxiin ah oo maalmihii ugu dambeeyey olole xoogan ka waday qardho ayl iyo ufayn dhinaca kale guddiga kumeelgaarka ee doorashada qof iyo codka ah ayaa shacabka ka dalbaday inay raacaan habraaca lagu talagalay inay u dhacdo codaynta tijaabada ah si kastaba puntland oo la aasaasay 1 agast ee sanadkii 1998 ayaa dhowr jeer isku dayday qabashada doorasho qof iyo cod ah walow aysan suuragelin waxaana hadda loo gartay in lagu tijaabiyo degmooyinka qardho ayl iyo ufayn oo dhammaan hoostago maamulka puntland madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni ayaana ka hadlay doorashada maanta ka dhacday degmooyinkaasi saciid cabdulaahi deni oo codkiisa isaguna maanta dhiibtay kadib warbaahinta ayaa waxa uu uga warbixiyey waxa ay ka dhigan tahay doorashadan shacabweynaha puntland iyo guud ahaan soomaalidana ay uga dhigan tahay madaxweynaha puntland ayaana sheegay in doorashada ay ahayd mid si wanaagsan ku qabsoomtay isaga oo sidoo kalena sheegay in soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah waxaana arrintaasi ay u muuqataa in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada uu ugu faanayo saciid cabdulaahi deni dadaalka ay puntland ku bixisay in guushaasi maanta ay u soo hoyato ra-iisul wasaare rooble iyo madaxda kale ayaana ugu hambaliyeeyey puntland doorashadii maanta ka dhacday maalin taariikhi ah oo
muddo dheer oo konton sano ka badan doorasho axsaab u tartamaysa ay ka qabsoonto qaybaha Soomaaliya xoogeeda marka laga reebo Soomaaliland talaabo runtii waxa weeye bogaadin mudan dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo Kambuntiland iyo gaar ahaan saddexda degmo ay ka qabsoomayso waxaan uga mahadcelinayaa intii ka soo shaqaysay oo dhan oo dowladda Puntland T-Back ururada rayidka ah ee Bunsa iyo hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha runtii naga caawinayay hawshan intaba iyo shacabka reer Puntland iyo howlwadeennada ururada ee ka qayb galaya dhammaantood oo kulligood si hagar la'aan ah wada qayb galay intii badnayd waa soo qabsoontay saacado yar baa haray waxaan runtii shacabka saddexda degmo ku boorinayaa codka bixinaya inay u dhabar adeegaan waqtiga yar oo ku xiran masiirkooda xilli kaliil ah oo kulaylku badan yahay safafku aad u dhaadheer yihiin shaqadan oo cid walba ku cusub midka codeynaya iyo dadka codeynta ka shaqeynaya iyo dhammaan howlwadeennada ka howlgalaya oo dhan shaqo cusub weeye laakiin waxaan ku faraxsanahay siday u cusub tahay iyo sida ay tallaabada u qaaday inay farqi weyn u dhexeeyo marka dadaal badanaa la muujiyey haddii ahaan lahayd dhinaca ciidamada amniga howlwadeennada doorashada iyo ururada iyo dadweynaha intaba marka runtii waxaan ku rajo weynahay ilaahay idankiisa inay kusoo gabagabowdo si nabada oo xasiloon oo dhib yar oo dhibaatooyinkaas ka dhalanaya ama safka dheer iyo kulaylka marka laga tago inaysan wax kale xaalada ah aysan dhicin baan ku rajo weynahay ilaa hadda xogahaan helayno inuu amnigu sugan yahay habsami u socoto intaas waxaan rajaynaynaa insha allah inay guul noogu soo dhammaato guushaasna waa guul ummadda soomaaliyeed oo dhan ay wada yeelan doonto haddii ilaah idmo waxaan u rajaynaynaa inay bilow fiican u noqoto inay dadka soomaaliyeed taladooda ay yeeshaan oo muddo badan ka maqnayd taladaasna ay noqoto talo hadda kadib aysan cidna u ciilkaambiyi doonin oo ay ka qayb qaadan doonaan masiirka dalkooda iyo madaxdooda marka aad baan u bogaadinayaa intii ka shaqaysay iyo inta ka qayb qaatay aad baan u mahadsantahay deegaanka baarka oo wax ka yar 15 kilomitir u jiro kismaayo ayaa waxaa ka dhacay saaka dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka axmed madoobe iyo kooxda al-shabaab dadka deegaanka ayaa sheegay inay ku soo tooseen dagaal ka socda baar control oo ciidanka ay fadhiyeen halkaasoo al-shabaab ay ku burburisay ceelkii biyaha laga cabayey inta la og yahay hal askari oo ku dhaawacmay dagaalka mana la xaqiijinin khasaaraha gaaray al-shabaab oo goobtaasi ay ka geysatay burbur xoog leh markii ay galeen saldhig ciidan jubbaland ayaa ka jirta amni xumo iyada oo 2013-kii uu xukumayay hogaamiyihii jabhadda ras kambooni axmed madoobe oo kenya taangi ku geysay kismaayo dhammaadkii 2012-kii tuulooyinka ku teedsan kismaayo ayaa waxaa ku sugan al-shabaab oo sidoo kale si buuxda gacanta ugu hayso gobolka jubbada dhexe waxaana axmed madoobe lagu eedeeyey inuusan doonaynin dagaal in uu la galo kooxdan oo uu isaga horey uga tirsanaan jiray la dagaalanka ahlu sunna meel kasta oo soomaaliya ka mida waxa uu noqday mashruuc lacag looga cuno beesha caalamka maadaama dhaqaalaha dalka laga bixiyey intiisa badan uu ku yimaado la dagaalanka al-shabaab qaybihii dambe warkeenna ayaanu soo gaarnay daawadayaal iminkana xaaladda waddanka suudaan ayaa maanta aad u kacsan waxaana saaka shacabka ay ku soo waabaristeen afgembi ka socda gudaha dalkaasi wararka ayaa sheegaya in militariga ay xabsi guri geliyeen madaxa xukuumadda rayidka oo ugu horreeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi mudane cabdalla xamduug militariga ayaa sidoo kale xirxiray 4 ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda iyo weliba sidoo kale xubno rayid ah oo ka tirsanaa dowladda kumeelgaarka ee dalkaasi suudaan waxaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay la taliyaha dhanka warbaahinta ee ra-iisul wasaaraha dalka suudaan ciidamada afgembiga wado ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay la wareegeen xarunta telefishinka tan idaacadda iyo qaar ka mid a xarumaha kale ee dowladda dhinaca kale waxaa hawada laga saaray dhanka khadadkii internetka ee magaalada caasimadda ee khartuum sida ay tabinayaan qaar ka mid a warbaahinada caalamka intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.